haweeney caan ah oo dhalashadeedu tahay asal ahaan waddanka Itoobiya balse waqtigan haysata dhalashada waddanka Israa'iil kuna nool dalkaasi Yuhuudda waxa ay markii ugu horeysay taariikhda noqonaysaa haweeneydii ugu horeysay ee ka soo jeeday Yuhuudda Itoobiyaanka ah ee u haajiray waqtiyo hore dalkaasi Israa'iil kuwaasi oo siyaasadda waddankaasi inta ay galeen saameyn fara badan ku yeeshay waqtigan xilal sare ka haya haweeneyda lagu magacaabo Nita Tamano Shata waxay tahay haweeney xabashiyad ah oo ku nool waddanka Israa'iil taasi oo xil wasiirnimo markii ugu horeysay ka qabanaysa dawladda wadaaga ah ee waddanka Israa'iil haweeneydan wasiirnimada Israa'iil ay u magacowday oo lagu magacaabo Nita Tamano Shata waxay ka mid ahayd Yuhuudda Itoobiya ee Israa'iil ku nool haweeneydan oo noqotay haweeneydii ugu horeysay oo Yuhuudda Itoobiya ka soo jeeda oo golaha wasiirrada waddanka Israa'iil ka mid noqota golaha wasiirrada cusub ee Israa'iil ayaa in muddo ahba dib u dhacay kadib markii ay dawladda wadaaga ah ee ay xisbiyadu dhisanayeen lagu heshiin waayey ugu dambeynna imika lagu heshiiyey Nita oo ka tirsan xisbiga ra'iisul wasaaraha cusub ee Israa'iil Benny Gantz ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha qaxootiga ee waddanka Israa'iil xilligii ay Itoobiya ka arriminaysay dawladdii militariga ahayd ee uu hoggaamin jiray Mengistu Haile Mariam gaar ahaan intii u dhaxaysay sanadihii 1984 ilaa 1988 ay sirdoonka Israa'iil ee Mossad howlgal ay fuliyeen dadkii lagu qaaday waxaa ka mid ahayd haweeneydan oo waqtigaas da'deedu ahayd 3 jir xilligaasi oo 16,000 in ka badan oo Yuhuud Itoobiyaan ah ay lu ku tageen dalka Suudaan kadibna halkaasi diyaarada lagaga daadguriyey laguna gudbiyey waddanka Israa'iil inta ay dadkaasi waddada u dhaxaysa Itoobiya iyo Suudaan ku sii jireen waxa dhibaatooyin kala duwan ku nafuwaayey in ka badan 1,500 qof waana dhacdo ka mid ah taariikhda Yuhuudda falaashada ee waddanka Itoobiya markii loo daadguriyey waddanka Israa'iil Yuhuudda Itoobiya laga qaaday oo Israa'iil la geeyey ayaa marar badan ka cawda cunsuriyad ay kala kulmaan Yuhuudda inteeda kale Israa'iil oo ay xilligaasi xurguf siyaasadeed oo aad u xun oo sababtay inay dagaalo qaraar la galaan dalalka carabeed ayaa Suudaan oo ka mid ah dalalka carabta Israa'iil u adeegsatay marin ay dadkaasi sii mariso Yuhuudda Itoobiya ee ku nool Israa'iil oo haatan tiradooda lagu qiyaaso in ka badan 140,000 oo qof oo intooda badan shaqala'aan ah ayaa ka mid ah muwaadiniinta Israa'iil ee saboolka ah hase ahaatee saaxiibayaal qaar badan oo ka mid ah carruurtii gudaha Israa'iil ku dhalatay ee Yuhuudda Itoobiyaanka ka soo jeeda waxay fursado u helayaan shaqooyin ay ka mid yihiin ciidamada garsoorka iyo waliba siyaasadda howlgalka Yuhuudda Itoobiya lagu qaaday Suudaanna ay ku tageen kadibna Israa'iil lagu geeyey bilow ilaa dhammaad waxaa hoggaaminayay laanta sirdoonka dibadda Israa'iil ee Mossad Yuhuudda ku nool waqooyiga dalka Itoobiya ayaa gudaha dalkaasi looga yaqaanaa ama looga yeeraa falaasha oo macnaheedu yahay soo galooti saaxiibayaal haddaba waxaan isweydiinaynaa waa tuma haweeneydan loo magacaabay inay wasiir ka noqoto waddanka Israa'iil ee dhalasho ahaan ka soo jeeda waddanka Itoobiya Benina Tamano Shata waa haweeney 39 jir ah oo asal ahaan Itoobiyaan ah oo Yuhuudiyad ah waxay 1 January sanadkii 1981 ku dhalatay deegaanka Wazuba ee dalka Itoobiya waa haweeney sharciyaqaan ah sidoo kalena ah saxafiyad waxay sidoo kale ugu dambeyn ku biirtay siyaasadda waddanka Israa'iil iyadoo xubin firfircoon ka ahayd xisbiga isbahaysiga ee dhowaan talada dalka Israa'iil la wareegay waxay waqtigan xubin ka tahay baarlamaanka waddanka Israa'iil ee loo yaqaano Knesetka iyadoo ka soo gashay isbahaysiga buluugga iyo caddaanka ah oo ah isbahaysiga waqtigan dawladda wadaaga ah ka soo dhisay waddanka Israa'iil waxay noqonaysaa haweeneydii ugu horeysay ee asal ahaan ka soo jeeda Yuhuudda Itoobiya ee Israa'iil ku nool ee ku guuleysta kursi baarlamaan ugu dambeynna sidoo kale ka mid noqota xubnaha golaha wasiirrada xisbiga Yesh Atid ayay isaga baxday 29-kii bishii March ee aan soo dhaafnay iyadoo oo ku biirtay isbahaysiga buluugga iyo caddaanka ah sidaana xil wasiirnimo kaga qabanaysa dawladda wadaaga ah ee Israa'iil sidaan soo sheegnay waxay haweeneydan ku dhalatay tuulo yar oo lagu magacaabo Wazuba waana tuulo u dhow magaalada Gondar ee dalka Itoobiya oo ah caasimadda dowlad deegaanka qowmiyadda Amhaarada waa deegaanka ku yaala waqooyiga waddankaasi Itoobiya qoyskeeda ayaa ka mid ahaa Yuhuudda falaashada loo yaqaano ee dalka Israa'iil loo tahriibiyey waqtiyo hore kuwaasi Israa'iil lagu geeyey howlgalkii caanka ahaa ee Moses Operation Tamamo Shata waxay wada dhasheen 5 wiil waxaana la sheegaa in muddadii u dhaxaysay sanadihii 84 ilaa 88 dalka Itoobiya laga qaaday in ka badan 7,000 oo Itoobiyaan ah oo loo tahriibiyey waddanka Israa'iil Benina Tamano Shata waxay sharciga ku baratay kulliyadda Ono Academy College oo Tel Aviv ku taala waxaanay sidoo kale intii u dhaxaysay 2007 ilaa 2012 ka shaqeynaysay telefishinka Channel 1 ee Israa'iil oo ay u ahayd wariye